مس قاونا لدها وحي كشيكينيسا graphically like how can I say that in a af somali les law the garanayo from qoyet el bilaj arabi bonder inta ka dhaxeys graphically sif sihah graphically exactly that's what it is graphically e wax uga hadlaysa galmo markay seena sihi pamel anderson sms ruhesa arial ariyada aniga caawa kala maan dhashay horta inaan dhimahay waa ogahay aantaan habarnimada hadda la isku caayaha dadkan waxaan u maleynaa habartood weli waa yartaa gabara dhashay habartood habar noqomays afartan jira caytama lixdan jira caytama labaatan jira caytama toban jira caytama sababta ma taqaanin cunugi kalgacal aabba iyo hooyo hehadba ka taha akhlaaq taleefanka heesana inaan cunugeyga tabco toosiyo ciqaabo canaanto habrihii dibadda intay imaadeen gabadheediyo best friend la noqoto anu horta ma'anaa dhala eeyada anu hadan best friend rabo aniga naagweyna ah naag jinkeyan raadsaha anigu ma la socdaa gabdho yaryaroon habrir iyo hooyo u ahay oo igu sirqadsada meeshaas igu yimaada nacam waay haddaan gabar dhalilaa waxaan jeclaan lahaa anigoo kale inay haysato habrir inta u tagto ani hadda iga xishooto inay habrirteed kusoo sirqarsato wax weyn ma ah anu laakiin midda aanan garanina waxay tahay anu cambar qabo jeebabkii waxaa yaqaana ciyaal xamar kraacha dil sad iyo shaleen banaadir dadka gala idiin sheegi ma jeebabkii intay jeebab kala soo kor saarta abuurti ilaahay horta waxay tiri ilaahay maba kugu qancinaa liir aanaba kugu qancin caawadan waxaan ka hadlaa ragga waxay ka sheekeeyaan ee maqaayadaha la fariistaan ama naagtooda ha ahaato ama midii kasoo zinaysteen ha ahaato waxay si fasiix ah ee aanan la maldihin uga hadlaysaa ani anoo madaxa da aragtiin waxawa hooyo wiilal dhasha ay waxyaabaha qaarkood kuma hadli kara sharafa iskalee anoo waayeel oo dhimo raba xataay anugu ayada lama yaabina waxaan la yaabanahay habarti iyo odagii dhaleen gebirtaa xayu celi la'yihiin xay duco iyo habaar u agdhigi la'yihiin habarti iyo odagii gebirtan dhaleen habeen habeenada kamid imtixaan ay u tahay iyaga xataa haddee baari ahaayeen iyaga imtixaankoodii marowhayaan tanay dhaleen ya misqaawanay mugaagi horo geedahaada jawaabkaaga keliya wadato bishiinada dhexgamin basically waramsayn scandalitka mugaa soo gelaysa si hooyada kugu dhasho xunbo keliya jirkaaga kusoo kormarihaysa aa weliba dadka indhaha kala hadlaysa a aniga gacan kuu taaga taasna saddex sano iyo labo sano ka hor waxay ahayd ma helo aabaye adiga iyo jawaabkaaga iyo horta ma ogtahay 8 billion inay banaanka joogaan ma ogtahay faransiis kuwa la dhaho porno sameeyeen ma ogtahay carab dulli oo naagaha muga kufsadaan derbiyada sacuudiga kukaba inay jiraan abaaye annaga soomaali masaakiinana ceel nooma qodna cilmi nooma odaga waxaan ku dhahaa culimmada ah 1 million muga issoo qaawaso diinta xasuusaha inta kale habartiisi adoogiisa ka taa dembiga soo gaari ma aanu mugan xaqa sheegay ilaahay wuxuu yiri quulu lxaq walow kaana mur aniga addoon ilaaha ah allahuma ballaqt shiiq minuu cilmi leeyahay inuu gafaayo idinka ku xisaabtama gafka ilaaha ka rido dhiloodhin dhiloodhin ninkii dhaha 414 cadad qur-aanku yaa maxaa kaas ka rabtaa adeer dabca sarab ii jooga ani my favorite human being muxaafid mawhiib mawhiib waxaa la dhaha qofku ilaahay hibada u siiyo codka qur-aanka marka la akhrinayo eesa ay ooyinta kaa keenaysa de waa dadka diinta jecelan aniga la hadlayaa gruub qarxii balbal iyo qataros cawada sheekada xabad kuma laha ujeedadayda waxay tahay naagay adoo qas qabtid oo jeebab qabtid misana hooyo ah adigaba nafsadaadi waa kalabaysay waa doofaaraysay waa dayusaysay cunugta iyo wiilka aad dhashay maxaa ka damacsan tahay la yiri habre isqaawihay aniga hoosan uwaca waxaan ugu yiri walaalay macaane faarixiin yariiska ah ka fiiri farxiyata fiiri adiga haddaa cirka marsantaha waraba asuubiyo haysid
أنا هنا وكرجع الحين تاجر أنا وقت تاجر سنة صوبت إيده وده هاي وحيته ما تاجر سنة وأجي ده وكاري لا يقف إلى أقوى أنا إجير إن عوض مجه وح وقصد سو نبات ده وكينا وحواء هذه التجوك تاذ كوا الله جع أبوري أو أنا كان أدونك كلهن أدون نيكيس شق شق ورجي هرقف حلال قاعد نلا يا إسلام أذوق أبو كرو هاي موج جبرت الجورسا يموج ويلك الجورسا الله بده بحبرت ولا فيرة أذوق أبو كرو الله نحرست أريا حاد مع سنتين أريا آخر زمن واي أريا إلهي برج الجور داي وبرج الناس اللي سبسها مع برج الناس اللي سكبحي هاي واي أريا وشيء جي الجورة وحلو يرنك أنت إيش لحظة كله قف كإلهي كلي أوجع أي داهر كأ ee ilaahay u tukada ee cabsida ilaahay ay ku jirta kaliya arkay ninkaas if you don't believe suratul kaf ufarise wali bahabeen ii habeen xadiiska suradaas markii la akhrinayo ee aakhir zamanka meesha ka dhaceyso iyo ala ay tahal I know in idan diinta ku fiicneen oo fakahaysiin oo taaska iyo waxaan ku dhahay blaaya mararka wareejaysa qababa qata la qarxi balbala ku taa aan mu gaal laakiin ilaahay xaqiisu ku soo wado ganahaaga dheer sida ta ka banka isoo suro aniga ilkaha ma aragt awlahay bilay dentistkaaga bixiya idagayso duliyad yahay gabadhaadaas u bareertay ilaahay inay ka furato meel lacag lagu fiirsahay jirkeeda soo qaawayso annaga noogu balansanayso annaga markaan ku dhaho gabdhaha yar yarka ah habartood iyo adawgood ka soo cararayaan aseen geedkina laga gooynin oo la gudan geedki mu gaan dhaho aniga waa kulay minay dambi ahayd imineyna ahayn anay habartay adoogay kun iyo kow jeer u mahad celiye maalin qeyr qabtaana laga gooyey maalin qeyr qabta abawgana lagu soo koriyey maalin qeyr qabta adoogay habartay xalaal igu soo koriyey low aniga xaraan cuni lahaa sidaasoo kala maroor iyo soo subsala brazil inta taga aad dabadeeda xeer soo dhex gelin lahaa asaa waxaan ku dhaca caloosha biro kasoo dura lahaa sananka iyo ma aqaan habar waalano waxaan ku dhaca hibiskii camal hadda mid kaliya ay celisaa waxay tahay maalin maalmaha kamida intaan talyaani uga baxay ay ahayd inaan italiya toga ay suurtoobi weysa calaa ay taxaal ilaaha ii diida qaahira aan tegay laba wiilo walaalahay aan abaalkooda gudi karin caawa igula jira meesha salaan alla idinku taallo cabdirashiid geedi iyo walaalkay xasan geedi forever and a day sidaa ii asturteen ilaahay owlaadiina ha u asturo I owe you a lifetime of respect beside the point labada wiil marka laga reebo iyo habrarteedii dhasha Allah oo naxariistay suuudiga ay ugu darsamo hooyada ay nin ugu qasabtay abahay oo nin isii waa idin kaga sheekay aniga waxaan garan waay gabadhi gabar ahayd meeshan marka soo gashid aqal ma ka hadlays gabaray qofka ceelka ka qodan yahay garaashka shariif baxaani adiga oo baawurta lagu parking garay igara aqan berg wuxuu yir baaf dharku ma dhaqdo eebo anaa ku soo dhaqay I'm so proud dariiqa inta fariista oo saddex baaf mid saabuunta bulga geli mid oomada geli midka markaan biyo raaciyo tubada hoostada lagu daahiri jiray sharaftana loo soo koriyay ku sheegaa ninka baafka iskala weyno ina tuulo ilku ma qaba adiga kaasi xamar ii keen oo macalin bisbaas dugsigiisa ii geey marar inta la soo goosta nin naag caayha 20 freaking 21 lagu jira dadka youtube ku jiro saa ala idinku taal faata xafajq aan idin soo diray risqa rabbiya bixiye ilaahay wuxuu ku yiri arrisqa bayna saaqayn ilaahay wuxuu risqa geliyay rais magaartada lugtaada basically what it means literally anu hay galma kama hadli karo mugta maadaama aan garaash ka shaqeyn baan group wada ya aniga waxaan ku jiraa dadka ceelka qodan yihiin dumar ah basically I'm not saying shabi haya ah but what I'm saying is heblaya qasad qabta horta adiga dad عايها أجهر مر فرحنا قل حسن أجل حسن أحن وبدا يسوع بحي حاول ولها جنة هذا نوديد نبي قم يقول ليل مين وحير ناقة اللغة هاجة إلا سانكا إلا حد كذا كأت كاو أنت باللغة وما هاي ناقص وما ليه دبدي جوكتوي هذا هذا قف كرسارنين نين عي هذا هذا نين عيهين ناقة هي أذيك كاشرف بدنا الحينية هي كده جنتها waso jide because other low life ah logo tabaco sida oo abu kar gacal anaga noo tabacay ee dariiqa saalaxa mustaqiinka keen ilaad abaye qas kama hadlin lahaa
know ناس مصوصوف صلاه وحيابهم عجسد أنا إيه كأنت وحيتها إلى هي وصا إيه أور تورت رالي كمية أنت ترى هذين نناس كوي ستع أنا مسكح لا يهدو حقل لا زد حسنا أقول كو حرناه كده سعودي قصام وسوي عند حدا هل ناك مكسو قل جرس سعودي قواقس وإذا عد آخر هيس هل ناك كما سو قل جرس هذا باور وطانا لي رقرحي بالبلو عد نيك مناجا وحير كو فكت إن ماشا إيه كسو نيكس هذا سعودي قد بد سعودي قد ودتك عزمك علي هل إني كدولة إبا وآخر زمن مدحوينه هذا ودتك من سميت كديقا وصواه كلها يعني عمري حاج لحق إيجرته وحيس ما ماشاس معهم كوير قبلها سومالي ذو قدر الله وما شاف على قفك استمتحان ومرا أني امتحان مرا وانا مروها يا ولي مرا من المقتع I don't want to talk myself as a dead woman بلكن ماشا أذيك كاغ خبرة بدنها وحيتها أبايو ورتا مقع أودت يا أسكله وبدحد الله تورا دع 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 أسكسيها أذيك شرفت يا شاتي قعد اوها قوغنت هدوكو قبنين او اد شقبكو جرت ايها دونكو قبنة شقبيسي يسد either way دنبيق اني اقام اقل الاها كاقش لاك انا حارو ادي انا كو يديو هورت فالك ادي اسميني سفيرة قارم ويا مش اس مش قيسة فنشنال انتي قد سيتا مسا اقل قاقا وحوا ديبوزيت بانك ووالا ديقا يا من يوم من الايام ركار بناك سوق عادنا مش ادي هورتو حارو انا كو يديو حمرك جوج جرت واحد هذا دي ود كوسميس حال الماء صادو حال عليه سمو جمر أنا هرت واحد أبا والله بلا المهي نقرح بالبلوس يا قول أنا حارك ده سوى عاي assumption كودن ويه هني أنا alcoholic أحي ربي الرسول إن أنا بينك شيء إن أرجع البحر تاعي يقول أمريكا سان كلها أبو define البحر إيطاليا جوج جرت ما يوم كلها هني إيطالياني وابرت كلي موجي الله أن حرس أدر سيادة قال ذي يبو كأنه كده بوندرة أنا إيطالي مارك بويس مسوا نقدن أصلا عن كده بويس وان نقدن كده أستراليا مسقولها نسوا نقدن شق ما أنا بويس ها البحر نمد مارك إيد فاين جري قال لي إيلي كده مارك سويري ينو قمر ذا ما عبتدو أفرح والله يبلا عايز تسي أنا تاجر قرحي في البلا كده كم قطع الله قشة قال أبو كر قال لنا ده أنت جو حتى ما كريون كرتت هاي فاكين كريزي خمرة ذا مقا عبا أنا قم وحانا هاي ناقا وحبا دالينا رشادة دفركو كوضت خاندا ما كويس واقلي مربا هادا ما قمر عبا مقا لقصوه نقا هاي أفرت وحي هاي لاتن سنة كور almost أني لحظة ما جرعنا لكن who cares yeah my point is حسابتا إيطالياني وحي نوبر ماشي وبادن تهلو بوحيا بعد اللي حدن قبل يسوق هذا هو كارس طلعت إني شان أجره دام كده أود أمين تقولي إذا بقي اليوهس حي كاجر يعني الكي جنا أود جد أهدا أقل قاعد مرت إني شقيس لكن أنا بوينتي جي جو حوا عدي بنان كقصة قبتها ناقطة هاي ملا صفر السنة بوبليك ليس لحد أني صفر ليها صفر السنة سدح شيء ونلقوا أقول إن إني سمي سدا وحيتها قال ما إنك هدش صوت أبون دق ما قبتت جيرك هاجاني إما تسكرت دانيك صوته حمر مر كان جوجني ده إسكاقا قاونه نودست بيج إيمان نقبين ولي ما ننجر هيركاس إلى هين إنما جرسي إن شاء الله تعالى ده مسلمين أن حسان شجع هنا إنك صندت كسك حلاشنا إن دلنا أن كوكسينا يعني ونجع علم بدنيا يعني دس يا حسابي هاي واقول لا بحد ما أنا أو سهرة واقول لا لا بجرا ولا نولا ما إذا جيس جبره قرحة مسس قاونه عوضة هيرك عاد مريسو جبر بورنسو بس أنا جواهي أن أرك مكت غير الله سيه بلاي برينكو يبرنكو وحلا ده ما أخان يا هي بلاي برينك وكفانة سقنسير إخمرين عبت وابا تاس وحيابها وحواي ينو كيم كارداشيان لايف أن إسكلوسيف على صومالي أذيك لكن أذيك قاونا لي دها ما هلا صفرست فاين أباي جبرها أكو عيجليني ست نينكا حاجة حسبي حاجة حسبي حاجة حسبي شرموتني ما بنانك أنت تمد لايف أن إسكلوسيف فيسبوك ما أنا جدع أباي أنا هوار إجا مكا واجبني أديك واحد حسبي ست أو personally ويرش كوسو جلان إكو إديان إكو أرسلان إكو فروريان أد اسمك عيسي ست هذا تاس أبرر لكن واحد الحق ولهن أباي جبر بدن أهبر رؤى
وحنا أتكشي كيني سفنجر واي فواحش واي فسق واي حياة الكلب واي حياة عذاب واي عذابها وكل شديد سيه من ديحوق قد مجيسي ولاده سداد بليون وحي كل دلته أنا قد هي ما فتعت قكر مكت قفنا شرعي وكل شيء قفنا شرعي لا أنا كلش على أي حال إلهي أبورت أجو كان أنا ما أبورني شرعي إنه أملي هنا حكمه عادي كان إنه حكمه مر بيه أباي وحن أتكلس إلهي وحي أسمي قل من المجد كدكتان من النال دارتان لبادي بأذي لغو مدرسان وحان أدكهد لي سيدنا كما آذن صوبحين علمي أو قل ماذا ماذا كصوبحين ما دام أذيك مسلين ماذا أدي دنتا أو أدقاوني اللف الليدد أو أفجع اللف الليدد أو أد باسك سميهي سيد يوتيوب I get you girl I really really feel you صوبتو هذا الصبحي بحي لهيد هبينكي محسوسان لهن قل ما إنا كشيكي سيد كوركاغا دالتو في لها لابي إطبان سعادة تقنان لهيد سعيدة أو كرقع ألون جارن 50 لغة هذا قنجرة بناكم صباحين مركه خويا تهان مقل هذا أنا ليدلي أيضو through the grapevine وطور أنا ويلي قبر وحي إلهي كسي وكو جوغ ونح بكوس وحا إيمان هيسو مالين جيدة هن أدميلها جلس ماركت حدونا كانسر كو جلين جيدة هاد اللاعة muddada markay dhaafaan adiga maalin maal ka darto si weynayo isa aranomal acte ku kordhiyan dadka ku daawaday I don't care one way or the other ani waxaaba maskaxda ila xanuunay biriga oo korka ila gubaha cisho mugan soo tukada ka badan waxaan arkaa gabar galma ka sheekeyso asa waxaan sir arya mulka abu kare waa dhimaan rabta sababto xamar markaan joogni gabdhaha ma isqaawin jiran dambi ahayd hadda say xalaal ku noqoto mug dibadda imaatay 20 sano joogta dhac gaalnimaad u bararta ee walba he meelaha gaalada tag nooga dhaxbax mahan dhegaheena waxaas anaga dambi aan ugu socdo mugan cisho soo tukado waxaas dhageysto salaadeeda waswas qanaas aan geliye adiga geedkaaga adaa subsatay adaana galmada u abaay soo bararta misqaawani adiga iyo gabadhii oo diinta ka hadlays isku si ay idin la hadla ilma adeeryaal oo horta life ka adaa iskale anigu qasab kugu ma lihi waliba With all due respect, Mrs. Cowan, I salute you wherever you are. Your choice is your choice, Abayo. But what you don't have right is that you sit in front of us and then qurba TV, bakhti TV, and usul dahgele, galmat ka shekehe. Man, shan itoban million waaya Somali, the dubidi idalka dilosku dar, maybe itoban itoban million inan garin. Sani nuro mahisam, because qarna waxay jiraan xag qaar intay jiraan Soomaalida hadii la xisaabo maybe 20 million inaan gaarna dan ku darsano NFD iyo kuwa meesha naga fadhiya ma xisaabi haya haddii gadaal haye celin oo jiida waa weynka ka hadlaya xag hadii la tago xisaab million soo baxay laakiin muhiimada waxa waa adiga gabdhaha aad u sheegayso sidii loo waxay lahaa ninkii qabay waa meel iska saxday markaas sidii gabar buu jiiftay bay ku tiri gabadhi adaa sheegayo adaa ninkaaga sheekeeyey ninkii waxa idabdarada sameeyey ba adiga anaga noo sii sheegaysa can I ask you something what is it in it for you in anaka na dulaysid na federaysid ani hooya ah already game ka ciyaarisa waa qana waxaanad ka sheekeeyaysa habeen kasta wiilasha iyo gabdhaha dibadda jooga movie ka fiirsadaan habartooda ka qarsadaan laptop ka fiirsadaan ipad ka fiirsadaan television ku guriga iyo qolka u yaala ka fiirsadaan mobile code life and exclusive netflix oo fiirsadaan sariirteeda go'a markay xeeratay fiirsata 13 jir way taqaana iskoolka loogu soo dhiga 12 jir dibadda joogto way taqaana iskoolka loogu soo dhiga 13 jir carabta joogto xisa waxay qabaan sexology ah adiga muga waxa noo sheegaysid oo gabdhaha Soomaalida aad u sheegaysid adiga abaha iyo hooyada markay isguursadeen they knew how to produce you so the next one in line that they never had a sex na they will find a figure it out why are you spoiling maxaa ku dhahay sheeg in curiosity iyo taariikhda ay ilmahooda uga sheekeyn doonaan adiga intaad u hordhace already resultata intaad u keenay miiska intaad noogu soo saaray sidii la isku magaciisay lahaa maanday adiga saad ku timid rabbi ee rasuul adigu mugaad imaahaysa habartaa lama afufin lama gelin habartaada ka taayadoogeeda isla socod adoga iyo habartaa intee isku tageen adiga ku dhalan marka lamadoodi haday ku soo deesteen oo deysad iyo doofaarad la soo deysta aad tahay adiga taa tahay adaa eh
واحد فدريه يسد قبل مسلمين around the world جو جوا أولي بقى في الصومال كولا برتهاد قال هذا قاركود أيام تان وحاس أتو يوتيوب ك النيجيريان عنده الصومال ده فعني سو ده بدل مسلمين يقال هو عنده الصومال ده أيام تان I don't know what's going on in Somalia but hey خيرات كلها maybe you know واسو رفضني maybe راح هذا نص سعد على أي اتحاد دك أجنبي الصومال فعنيها وجدوا ليه ماشوا ربع بيزنس نص سمايست إذا لبا مدوى you know مسلمي إن ماشوا الشباب وكسوا قال لبا ما كلا قرن كرو But that's beside the point. Adiga laakin naagtaadan qaawane daldal meysa ee naaganimadeeda ku faaneysa ee galmada uga hadlaysa graphically abayo hooyada hadda saaxiib la taana hooyada caawada salaan la ku taalo adoogaana salaan la ku taalo abaye dibi deysan inaad tahay waa u jeeday walaalay macaani waxa sameeyneysa qolaa la sameeyay walaalay wax laga xishoodo waa walaalay gabdho muslimiinana walaalay adiga haddaadan aaminaynin gabarana la taataabanina la aroosay oo ninshukaansan abaayay aniga mujada lagu taataabta iyaan lagu taataabanin gabdhaha soomaalida nin baa la siiya oona weligood arkin ayagoona gurigooda ka bixin not everybody is like you xornimo mayna haysan aabi hooyo ilbax adiga hadday ku dhaleen oo taataabashada la isku soo ogolaan jiray baby girl gabdho waxaa jira muslimiin qaalis oo nimanka la siiyo سيدي you know box oo christmas ka inta la xiray ma aragtay la leeyahay farax iska qaada saarabta diyal soo dil dabaqay ka tur aday ku taala marka wali waa jirtaa dhaqankaas wali waa qabna abaayo wali soomaaliyaan nahay wali soomaalinimada bi 30 sano la dibada joogna ma hane anaka dhaqanki kamaanan dhihin kamaanan bixin yani wali ma nan galo bin abaayo abaayo galmadan aka sheekeys adoo gasac ku biyaala ba garaash shrif baxaan adoo ka furiya abaay in and out adiga waaye marka waxaanad ka hadlaysid xoogaa with all due respect adiga naftaada adoo xishoonaya oo caruurtaada aad dhasho oo xishoonaysa ilaa wax kaloo abaay aniga obviously hooyada waa soo dhaaftay daa ilmo dhashay marka waxa rartida ka hadli kartaa macnaheeda ma ahan abaay dibi deysana tahay with all due respect dibiga qaali waa xamar yahay waxa xanaaqin hadaa waqooyi ka timaada walaalay macaani naga xisho walaalay macaani naga nimo nooga xisho walaalay gabarnimo nooga xisho hooyonimo nooga xisho maan dhaynaaso suubso laga suubso I don't care waxaad suubsatid it's none of my biswak what hurts me the most is xaysiska awoodid aad ka dhahaysid idinma aaminayo nin inaag ba iyagoon isusoo tataaban walaalay macaani dadaan istaabanin ya tif iyo buux you might not believe today but not everybody is like adiga free for free ma aha yarta ya $2 iyo $20 mastercard kala waxeena kanan suubina kanan suubina class kas waa wink waa vip class waa ya nin lacag la qabaa ku fiirsana I don't care iyo nin adoon rabo soo xad iyo nin soo deynsada I don't care how ay ku fiirsana is none of my business adiga waa badacad qofka banaanka taalo walaalay macaani adoo qaska kugu yaalo garaashka shib baxaan ka furan yahay madax iyo madaxyaalaha kusoo dhaaf ilmahaaga u tura dawaa yahay haddaadan aabi iyo hooyo iyo walaal hooyada saaxiib baa la tahay maasha allah hooyada waa kusoo deysay good for her adiga ka dhashana choice ma lahan miya haba cunugaas iskool u aada berri intermediate inuu gaaraya how do you think he will feel hooyadiis gabar hadday tahay iyo haduu wiil yahay oo liiraha hooyada she is in maxaan ku dhahay isha porn site ka joogta hooyada waxay yacni sms-a walaalay macaani why are you punishing iyaalkaaga aad dhashay oo sagaal bilood haddana fool ku dartay haddana aad dhashay haddana aad korisay berri ma ka fikirtid miya falka aad samaynaysa cawada lama ku egya aabeesada kuusoo dhacayso inaad eray macaani lacag way dhamaataa sharaf darada laakiin waxaa waaye todoba facayso ahe hal qof xataa kuma eka gabartaas kuma eka taysii dhashay sii socee inkartaa dadka ilmaha u kasbay sida kaaga darniya ciqaabta aad samaynaysa maandhay hadda waaba la dhidhimayo hayaa idaaba la kala socdaaye waxa haraaba wax yar ehsa adaa galma ka sheekeyaysado gabar soomaaliya boqolkiiba boqol sunni ah xaaga qariiba wa cajiiba kamaan marka hadduu adi qof kula hadlayn abaaye ana hadal iga dhagaysa maysid ilaa habartaa hadday kusoo daysatay walaalay macaana ilmahaaga u xisho miyow min al ayaam inay guursan doonaan oo guurkoodii adiga aad sabab u noqotid inaana gabadhaa lagaa guursanin wiilkaagana la guursanin haw kasbin caruurtaada walaalay macaane shalay markaad dhashay ayaga ikeen kuma dhihin laakiin waa ka ilaalin kartaa dhibaatada ilmahaaga unconditional love
وحن أركينا جوا وين ودينتو وحكا بحسن سمعينا يا حدنا في ريا هيبوكرسيجا. One thing I will not do is مرك أنا إلهي كعشونن وأنا إلهي كبقن والله وبالله أطلع فارح جامع قطري قبب يخرج أي ولا كي ولا شيء يا برتي أبتي أنت أنا نسوي قل إنه شو إذن دقيقة يعني ما هن تياتر ناشونال ما هو أدر مجلس الله ونحرسته يا نينكي ماشي هي سنجر دواتق عن يا ماشي هن تياتر ناشونال ما paid job ما سميوها يعني أكتن ما سميوها ناقوينا تا أبدا لشي you fucking around and then كود سو قريسا أو أسكت لي جايسو you are the best of the rest I know everybody knows the one who fucked knows and everybody around you knows that you've been fucked because فارح مركز كفولة مرق وسوع بساعة صقل الله تعالى قال قارن هلب أري هلب لا أدنى قن هلب قل ما قارن كربت let's put it that way سمالي واي حد هدون سوع بين حتى هو شيء قال who knows ماش الله وقف وعير ربت يسكسو بيه على أي تحلى دينا سو بني هدي سو بسمه هي مدة معاني هي مدة قوة ذا قبلها سمالي ذا بنانك اللي جاي سنة بنانك صوفر سنة بنانك كفر سنة وحيابها حن حن حبنك است الرب كسيي آياتك إلهي وحنا الله شيء أنا سدح ذا أقان اللي إذن شيء قبل قصة إذن شيء أنا جزء عام ما دافن أفرتك لا عذاب ذا وحق عذابها وحق سوري عذابها وحق سايان قفك بقول أفرت وانك عدد القرآن كي يقان إلهي نصيب أسيء أيا قرنا يا أفرت إجر من وعذابها وكل عذاب شديد عذابها وكل عقاب بذينهن سدو إلهي نوشيك لكن أذيك هدا هذيك هدا أو كان سال هذا forgive your life إسكبي عاجا كان عاد قشطة كانسر إسكلاجا قاضيو قال ذي قشتي إسكو ذا سارين دبل مستكتم اللقوة ذا سمي كانسر سوليه عاقة عاقة انت ذا للق ليا لوير مايكروويف كانسر سالقة قادة هلا دبولا لوير الدوني وحان جوقنا أني أذيق أو دق دقة وقتي يان كجرنا علامات الوحواي بكوس إفيري أني you will never ever find عجلة ذي ذو هيت نقط never you wanna know why because وانا كان كهلايا عاو هدان السوق وين لها وان قرقر كي تسن لها وان قروح وحب الله يقول عيابة أنيقة عريان عقل لها وانا سأل no I'm one of the most gorgeous human being that Allah created قروح دي ذا كاقر سادة قبر إيويلو إشي نبورت جبل عرفا دي جبس أنا ما إيداهيسين أنا ما إيداهيسين أنا نوليقي قمرع أبن قاط عنن الكوليس الصباح كستا أنيق إلي اللسان marka quruxan baka qaad aan waxa ogaaday dhilo naag la rabo inay taamug ala ay tahay mar oran gartaani abartayani ii sheegto hadda waxaan ku sheegaa gabadhaadaas naasaha caaga gashatay abaayo personally what I know is ilaahay wuxuu ku dhaliyo qurux abadiya ah sanjiyada Soomaaliya ka dhigay sanqaror ee timo kugu yaalo hadii lacag lagu doono lama helayo maanday ilaahay quruxdu ku sii hakala dhantaalina inya asturati hoya tahaysan maqle if that's true utro ubadkaada walaalay bari way korayaan walaalay adna waweynaani sahdu ilaahay amru ku siiyo ilaahay inuu nafka kugu ciqaabin korkaaga uuna kala googoynin dulduleelin ilaahay qafur rahim qaaliq rahman wa hadda maanta dhalinyara tahay waxa tahay ubax soo baxay iftiimaya baby girl teedi marka dhaaftid oo teedi 5 gaart oo dhufo raqa soo bilaadaan mis erro ee timaado adduunka marka laga xishoonaayo 40 ka ah xirtid buufa imaanay caloosha imaaneyso abaye hadda aniga is astur ku dhahayo bari hadda is asturtid xataa caloosha ma qarsoomeyso naasahanad soo jiida iyo caagagan iyo waxaanad ku xirtay ilaahay inuu cudurkaa gelin ilaahay u soo noqoyo ku dhaho mis qaawane min yoom min al ayyam قرحلة انت اللي كينايا اذا الشمس كورت لقيسو الهيو هد دونك دب يقوع الي هد دونك عابودة اللي كينا ما جوكتت بود دوي قل مكشي كويسوي حياة تذوالك لا
xishoodka waxyaabaha ugu fiican ee ilaahay uu siiyey gabar muslim waa ilaahay. Ilaahay gabar muslim wuxuu siiyey xishood qofka iimaan la, laakiin nasiibkaas qof ilaahay iimaan siiyey, aaminsan, ku qanacsan shar iyo qeyr wuxuu ilaahay u keena tiraahda alxamdu alshukr almulku lilah. Taagni haddan ku tukan waa xal fadhiya ku tukada. Why? Because this is the sickness. The sickness, it's called rheumatoid arthritis. Riix iyo lafaqalqalooc wuxuu ku dhacaa 8 jir, wuxuu ku dhacaa 16 jir, 18 jir, 19 jir, 20 jir, 40 jir. Cudurkan is just, it is what it is. Indhuhu ku dhaca xibin joint una gelaynin male. Wallahi naag dariskayga maan la dhawayt waxaan arkay ayadoo i dhahayso organically aan sameysaan. Markaasaan ku dhaha plaquenil 200 mg qaataa. Markaas ugu tiri me too. Hadda waxay tiri ilaah iga cafo, iskuma maslan ishayda bidixay tiri uu iga dilooya uu aragtidii iga xirooya. Waa gaaliyad, gaaliyad waay. Adigiyo muslim oo soomaali esinjigaaga siduu ilaahay noo abuuray, isku ab, isku isir, isku diin, isku af, isku luqad, muslimad ummadda nebi maxamed soomaaliya kuu dooray. How fortunate are you? Count your blessing, gabare. Count your blessing. I'm not giving up on you. Don't give up on you. Iska saar cagaganaad gashatay gabar ilaahay qurux u dhaliyaa tahay. Naaqasiisnimo hadday wax tarayso. Nebiyadii waqtigoodii waa aragtay dadaa imaanayo yowma bacadka. Kuwii badda laba raga isfuushay ee banaanka badda cabsatay oo ilaahay ka cabsatay. Adi maxaa ku cabsan weysaa liyiri oo maxaa ku yaal aakhira horta? Waa adiga caawa galma ka sheekeenaya. Walaalay macaane, viyuga iyo ilaahayyaa jeceshaa adi. Ilaahaygi ku abuuray oo lixda lixaad iyo samaca iyo basarka iyo suuradda quruxda badan ku siiyey, mugaa soo qaawihaysid walaalay. Astoraba ku sheegi kartay rabbi ii rasuul, adoo astorana sheegi kartay galma maratida inaa ka had, adoo xijaabana ka sheekeyn karta, diintii baratay, cilmigii baratay, bad aad uga sheekeynaysa inayna gabdhaha xaaraan samaynin, laydinma soo taaban, anu ma aaminayo. Macnaheeda ma ahan adaa fucking life ku jirtid, everybody has been fucked in Somali gabdhahooda. No, dibad iyo dalka gabdho badanoo asturano waxaan aad ka sheekeynayso aad adiga afkaada iyo theoretically aa muujinaysid aa ka hadlaysid wax fangar ehwa. Waxa cay iyo nacdal kugu dhacaysa waa arkaysa. Waxa lagu yiri shantii meel ku kulud qof mu'mina ku jiro. This is Allah's wording. It's not now, I'm making up now because I'm talking to you as a human being. Hooyanimaan kula hadlaya ani haddaan ku dhali lahaa horta imtixaankaygaad ahaan lahayd oo waxba ma qaban kari lahayn, but at the same time I wouldn't give up on you. Waan kuwaanin lahaada ilama aan kuwaanin karinan sakaraadayon dhimanayo. Laakiin hadda ani waxaaba iga dhaadhicila adoo saa u qurux badan waa cheap life doorat. For what? For what? Hooyaa tahay maante. For what? Adoo asturan waxaad sheegi karto. Why do you see inaad lacag lagugu fiirsadada? What are you? Gabdhaha Holland la sheegayo dhalada ku jira Soomaalida amiya? Idinka si kale warhadhahaya aniga, aniga ay ijeediin. Cilmiga leeda, cilmigaygu muxuu taraa haddaana proof garayn karin shahaadadeeda haddii shaha lagu karsaday? How am I supposed to prove? Oday gaalo inta joog inaan musqusha ka dhaqo Collin Street and Russell the most lasugu yimaado kuwa waxaan ku dhahay geedaha wax ku xirxirtaanoo gacmaha ku badbooday oo bishkuleetiga ku badbooda. Wallaahi waa in the middle of the city, musqusha naagaha iyo musqusha nimanka iyo miisaskan tirtiraa markaa imaada. Why? This is the way aniga I can get money. I have to pay rent. Kuran ko gananaayda VIP ahay. Nobody cares. You fucking madow baa tahay. Madaxa diidda inay qaawiso. Sarwaala ku shaqaynaysaa jeans dheer oo jilbaha joogo. Ya. Maran jiidaya. Shaqo qofku siinaysa male hazardous waa lagu leeyahay. Safety issue-ga laga hadlaa. Occupational health safety Allah. Dadku qofku soo shaqeeyaa yaqaan. Maxaa lagu daaraya maanta dhan soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa lagu sheegayo inaadan maryo jiidi kara, inaadan saan u labisan kara, inaad saan waa dagaal dhul gaala timin calaa ay tixaal ruulka saa samaysta aabaaya gurigaaga muslimka ah 100% adaa dabada dab kusoo qabatay for whatever reason one day.
you felt nabad inay ku dhibtaad dareentay ila hadda isdumiyoysina isdilooysina xaafada isku soo fariisatina iscaysiin aniga I don't care waxa adiga soo bisa laakiin adiga gabar ahaanoo kula hadlaya isqaawane isqaawis ya isqaawan adiga instagramka raggii moogtaa sakaraadka hadduu ilaahay kusoo saar inaadan far dhaqaajin kari wali horta adi qofna sakaraadis wali qof dhimanaya ma aragta walaalay janaaso qof ma u raacda ilaahay maqaadirtiis ma soconto ma salaada I'm just asking ilaahay wejigiis because oo ayaa taa akhlaaqdi qofka loogu imaanayo xaafada dhan hooya korise village waa hooyo e village waa hooyo kay dhalinay korine ku ninkeeda korine kii maskiinka jidka laga soo helay korine hooyo raxan rixina loogu imaada hooyo hooyo gal ma ka sheekeynayso 2021 January 14-01 it is crazy to me cry cry waa yaabana waa he yaabanahay inda adeeg ma ka yaabanay waxaa ka yaabanahay inuu ka ah dhashay hadhow galaaska iyo jaamacadda markuu tago inuu suncabu isdaldala marta ama gabar hadday tahay ee isdisho because adaa hooyo ah buubska banaan kasoo dhige bakhti iyo balaaya ka sheekeynaysa because why is it my business that I should know seedless kufulo sideed balina bananka jooga anima la idirsan nadaadi ilaahayga abuurtay u nool yihiin xaayiga jiraan why do I have to talk about that shit why like what is in it for me xaaga qariiba wa cajiiba nimana wixii soo qorayaan tanaaba ee anfacdo ilaahu hadduu he means nin waay hore u akhri gadaalka akhri naagiin aan kun jeer idin sheeg bisqaawan ba isqaawinin baby girl look how your brother behaves amongst the women tanu balan lee tan kalu balan lee tan kalu balan kalee tan kalu laakin ada laga goyna walaashiis ah he doesn't care about that salaadu soo tukanaa zinu aadaya salaadu soo tukanaya night club uu aadaya salaadu soo tukanaya laba gabdhoodu gabar iyo habarteeda isku shakaansana he doesn't give a fuck adi marka maaha inta soo fariisana ninaan ka aqli badan oo wallahi bilaaw idinku qosla naagta inta meel fariisita aaminsan ninay ka aqli badan tahay I feel sorry for you because I know otherwise I do know otherwise. The guy is nin. Wahbaha ala alin. Ama wala amaha wala inyirta. Jaf jafo. Sile inta kuno lan lehet. Labada skuri kadda badimo. Sedexda skuri kadda badimo. Sagaalki adiga sagaalki sano. Tabanki sano aad skabtiin aad dashay. Kufo ka. Kukala.